xilli maxkamadda caalamiga ICJ hortaalo dacwad u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya oo Kenya ay ku doonayso qaybo ka mid ah badeena ayaa shacabka ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Jowhar ay ka hadleen dabacay daandaansiga dowladda Kenya ay ku doonayso qaybo ka mid ah badeena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Magacayga waa Saadiyo Umar Sugo waxaan deganahay gobolka Shabeellada Dhexe degmada Jowhar. waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno haweenkeena isku duuban wadanka Kenya rabnaa inaan fariin u dirno iyadoo isku dayaysa inay badaheena xoog ku qaadato anaga waxaan leenahay ciidamo aad u tababaran waxaan aaminsanahay geyiga Afrika ciidamada ugu tababarka fiican inay yihiin ciidamada Soomaaliya wada hadal iyo maxkamad hadii wax looga qaadi waayo xitaa anaga waa isku kalsoonahay xitaa ragayna iska daay dumarkeena isku kalsoon iyo gabdhaheena marka waxaan rabnaa faragelinta inay naga deyso dawladda Kenya waxaan rabnaa inaan xitaa waxaan rabnaa inaan meeshan ka sheegno in Soomaaliya ay burbur fara badan iyo dagaalo fara badan ay soo martay marka ma iyadu inay ka faa'iideysato burburka maantana waa ka soo noqonay waxaan qabnaa dawlad lagu kalsoonaa karo iyo ciidan aad u tababaran oo lagu kalsoonaa karo annaga dumarkeenana waxaan ku qasbanahay in ciidanka iyaga garab siino maxaan ku iraahday aan soo cishano badaheena marka waxaan rabnaa inay Kenya dib iskugu laabato maxaan ku iraahday ay faraha iskaga qaado Soomaaliya iyo guud ahaan hadii asleedin xitaa burbura ka jiro burburka ma jiro xitaa Soomaaliya waxay mid ka tahay markii wadan shisheeye uu soo farageliyo iyadu waa mid gudaheeda khilaaf yar iska jira maahane markii wadan shisheeye ugu soo duulumaad soo sameeyo annaga waxaan ku kalsoonahay inaan isku duubanahay marka waxaan rabnaa in Kenya shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda ay isla hadlaan ay isla tashtaan ay isku noqdaan si ay Soomaaliya amaan ku siiyaan wixii Soomaaliya soo go'aamisay iyada iskale dhulkeeda iyada iskale ciidankeeda iyada iskale gabdheeda iyada iskale marka waxaan rabnaa inay meelaha kale Ilaahay wax ugu sahlo anaga teena inay iska dhaafaana u roon anaga waa isku duubanahay maje ilaa iyo madax والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جوا أحمد محمد يوسف أحمد كبير ودقن دقمة جوهر. ظلمي كي يكون الصومالية وح معنا أو وين ملها كي وانا قانا إنه وانا تقانا وحن ربا مركب بد الصومالية وليبا أنا فرجلين عربات يكون جرتان وفيلا أو كي أود أسمه وضلها مركب وحن ربنا إن أرمها اسمحي هذه دولة الصومالية ودقاشي مال في عني أمريسا وحنكون رجليه إن ماشى في عني إنه أمريسا إن أي دولة الصومالية كسيل لبجبارته دولة هاي سنة قرن أو هناك بدن دولة سوعلين هنتي بدن هاي سنة دي بدل ضد بدن وكحر حبسين وكانت بدنا ما أنت وحنرنا بدي أهبط الصومالية ضدنا كينا أي نقول لي بيسو كينا أكتها إن يسون وح شقة أي سن كلها هين ay ogtahay midida dhulka talmaan leeyahay bireeha ama satan gacantana ay taagan tahay waxaan inii sheegaa dawladda Soomaaliya Kenya waa dhimatay wax ma ahan gacan wax ay ku haysan malaha ha ku adkaysato maxkamadda adduunka sida ay haddaba u taagan tahay maxkamadda adduunka ayaan ku kala bixinaa Kenya dawladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa inay ku adkaysato Kenya waa ka dhacday badina faraheeda waa ka baxday هذا لو بلاد اللي قدري لو بلاد واحد وين ما أهان مركز سنة قبل سنة وحسوا سيادة يملها دونكو وكود هذا اللي الرمهان عالم كنا وكود هذا اللي إنه أكته ونفرقاجن نفرقاجن حبت ترميسو هدي أترى هذا مدة عن تقدرت لا يقول برمها تدلك على سوق بوا وأكتين مسافة أود حيسو أفكر مركز فرصته وحسوق بيس مركز يعني يستأكتو يد بلا بيسو وحود حيو وأدرنسنتين marka dawladda Soomaaliya waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa inay Soomaaliya midowday Kenya hadii u qabto Soomaaliya waa ku midoobay arintaas waana ku midownay oo Soomaaliya hadda waa ku midowday oo Soomaaliya maanta taagan baddiin hal la qaato oo adduunka meesha uu joogo ha ahaatee ma jirto ma maqlaysaa marka Kenya cadawgeedii leeyeen dadkeennii midaysay waana mahadsantahay waxa dhalaxay la baqbaqleedana waa 30 sano dawlad la'aanta ahayn dhaqaale inaga abuuratay dhaqaalahaasna waa dhamaahayaan Soomaaliyana waxeedii idaale hawadeena waa ka soo raranay wax kasta waa ka soo raranay xafiisyada nooga furan Kenya dhamaan dawladda Soomaaliya inay nooga soo rartaan jecelnahay UN kuna inuu Soomaaliya dhex yimaado waa nabadgelyo halahaasan UN kana ka codsaynaa
dal cadow noo ah in ay naga soo tasiil gareeyaan ama dhaqaalaheen ay ku bixiyaan xoogaa waxaad dareemaysaa in ay culays tahay marka wabillahi tawfiiq. bismillaahi rahmaani rahiim magacaygu Rufaac Cabdi Xuseen waaye waxaan ku noolahay degmada Jowhar arinta oo Kenya badda waa arin oo muddooyinkan ugu dambeysay oo dhan oo soo jirtay waaye macnaha wadamada dariska ah iyo adduunka dhan oo lagu og yahay macnaha in ay arrimaha Soomaaliya soo faragashatay badeeda ee haddana hadeertaan ay wax qiil aysan ku haysanin ya marka arin oo loo wada jeedo waaye macnaha waa boob caadi ah dad oo la iska boobayo ama dal la boobayo waaye marka waxaan jimcadu qurmaha ka dhaxaysa ama adduun weynaha waa u wada jeedaa wax loo wada jeedo waaye macnaha dhulkan in oo Soomaali ay leedahay badan marka Kenya waxaan ka codsanaynaa marka arrimahaas inay dib u la laabato ay xoolo ama wax ay Soomaali leedahay inaysan soo faragashan aniga waxaa leedahay Xaaji Usmaan Ahmed Nuur Gaal oo ku dhashtay degmada Jowhar waxaan doonaynaa inuu kalluumaysatada oo Jowhar ayaan nahnay oo hubiga iyo badda ka qeyraysato Kenya waxaan codsanaynaa inay naga daado daansiga iyo dulmiga oo inoo hayso haddii kale shariicada islaamka aan tiigsanaynaa hadday wax naga qaadi weysane anaka shantaan iskiga reebayno ilaahay ku darnaade anaka shaqo kale ma haysano oo malaa'ika ka ahayn khayraadka inaan badda email ayaan ka shaqeysanahay hadday dulmiga naga daay weyso ururka shantaan iskiga reebayna haduu ilaahay yiraahdo ma aan waa Yaasiin Maxamed Maxaad Soomaali macnaha oo malaa'ika gaadano Kenya oo badana oo macnaha wax ku haysto oo xoog hadday wardiida macnaha maxkamadda caalamiga fiinay hadday wardiida macnaha gacmaha sirlina marka ina oo macnaha waxaan rudbo oo isfarsaarno magacaygu waxaa la yiraahdaa Yuusuf Maxamed Nuur waxaan ku suganahay degmada Jowhar waxaan ka mid ahay dhalinyarada bajaajka waxaan maqlaynaa baryahan macnaha ma aragtay Kenya inay badda Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay marka haddii ay isleedahay dadka cishta ma lahayn waa ma aragtay waa iska celinayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo waana ku dadaali doonaa dhulkeenna waa difaacanayna waa inaan iska dhicino dhulkeenna aan difaacano ayagana macnaha ma aragtay danta ay leeyihiin oo anaga inaga leeyihiin inaysan gaarin inaan macnaha dalkeenna aan difaacno ayaan diyaar u nahay bajaajadan iyo waxaan wax noo sheegi maayana tan dalka ayaa noogu muhiimsan. bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waxaa la Maryan Axmed Xasan oo ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe Hirshabeelle Jowhar waxaan ka mid ahaa ganacsatada qudaarta waxaan ka xumahay daadaansiga inuu hayso Kenya waana ka dhiidhinaynaa haddii dacwada maxkamadda ay hoggaansan weyso waxaan diyaar u nahay haddaan nahay shacabka Jowhar haweenka Soomaaliyeed inaan la dagaalano oon taaka ka mid haddaynu ku soo xadgudub inaan la dagaalano oon garab joogsano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed naagaha iska daa anaka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu sameeyna waxaan ku filan haweenka Soomaaliyeed insha Allah waan la dagaalami doonaa. Ismaan Maxamed Maxamuud aleeyira shacabka bulshada Jowhar aan ka mid ahay daandaasiga Kenya ee nagu hayso mid loo dul qaada kara maahan Soomaaliyay isku duubo isku tiirsada nin walba garabkiisa ka soo baxo dalkayna waa lagu soo duulay cadow waa ku soo duulay Soomaali waa la boobowha midaan u dul qaadahaynana maahan shacabkayna rag iyo dumarna waxaan rabaa inaan garbaha isqabsano isjeclaano waxaan isu qabnay ka tanasulno oo biriga garbaha isqabsano dalkayna cadow waa ku soo duulay diriska naga xabsan jiray shalay ayaa biriga nagu soo duulay badayna iyo birigaynana qabsadeen beled xaawo dhinacay ka goosteen baddi waa qabsadeen midaan ka yeelaynana maahan waragow isku soo duubta waragow waxaan isu hayno calal xumo amba qabiil amba maamul amba wax kasto oo aan kala duubsannahay aan iska dhigno aan iska dhicinno cadowga Kenya waa dad daciife aan u duulno waxayna maxkamadda yaaliin dacwadayna mana ogolo midaan yeelaynana maahan maxkamadda wax alla wixii ka soo baxna ma dawladayna waxay tiri waan ayidsannahay eedana duulaanay tahay aan isku duubanno oo aan duulno oo aan iska dhicinno duulaan diyaar maxkamadda diyaar
waxaanu yeelaynana maahan shacabkayna erjoore aan israacno badda barigeedaan joognaa dugeena waa mahna laga haysto oo nalaga boobaayo waa duulaynaa bari iyo koonfur iyo waqooyi wassalaamu calaykum anigoo fartuun maxamed axmed oo ku nool gobolka shabeellada dhexe waxaan u sheegayaa dawladda Kenya inay badayna ka baxdo waxaana la geeyay maxkamadda Hague haday ku kalsooneen annaga badayna laba taakata uma soo qaadi karto annaga iskale rageena dumarkeena waa inaan guryaha dumarka jooga ay ka baxaan rageena way diyaarsan yihiin Kenya waa inaan ku jihaadno haday badayna afaareeda gasho Kenya waa ku jihaadayna hadaan ahayn badayna ka bax laba taaka sheegay hal taakata kuma soo qaadi kartid waa inaan idinku jihaadna macallin ilmo macallin rag macallin odayaal waa kaasa